kusoo dhawaada habeenimo caalamsida media fadlan haddii aanagu cusubtaa subscribe saar gombeelka furudaabo wararkii ugu dambeeyey waa habeenimo talaadaa qodobo xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog madaxweynihii hore soomaaliya cali mahdi maxamed dowlad fiican haddaan waayo qorigeygii weli xabadii way ku jirtaa ayuu yidhi si fiican ayuu ugu soo hanjabay dowladda federaalk soomaaliya sheegayna in marnaba aan dib loo dhigi karin doorashada cali mahdi maxamed oo ka mid ahaa madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray oo maanta ka qayb galay shirka beelaha mudulood ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo xiisadda siyaasadeed ee dalka ka taagan isla markaasina si weyn hadalkiisa loogu riyaaqay cali mahdi ayaa dowladda farmaajo uga dhigay muddo kororsi ay muddooyinkii dambe waday qorshihiisa kaasi oo daaqadda ka saaray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka xasan cali qeyre sida la aaminsan yahay isla markaasina fila soomaaliya laga tuuray wuxuuna carabka ku adkeeyey in doorashadu xilligeeda ay ku qabsoonto maadaama ay xilligan dalka geli karta qalalaaso siyaasadeed oo hor leh islamarkaasina amni darro dalka ay ka dhici karto cali mahdi ayaa madaxweyne farmaajo uga digay inuu dalka u horseedo dagaal sokeeya oo hore loogu soo gudbay islamarkaani uu meesha ka saaro fikirkiisa muddo kororsi ee uu ku dhaganaa muddooyinkii dambe islamarkaasina qorshihiisa ilaa iminka ay fila soomaaliya ka socoto cali mahdi wuxuu si cad u sheegay in aysan jirin cid xilligaani aqbalaysa inay dalka ka dhacdo muddo kororsi iyadoo beesha caalamka oo taageero badan siisa dowladda federaalk soomaaliya ay ka dayrinayso qorshaha fila soomaaliya ay damacsan tahay dowlad fiican ayaan raba ninkii aan ka baqaayana qorigeyga caddaa weli xabadda lagama bixin warku inu caddaadaa la rabaa dowladda maanta joogta ka yeeli mayno doorasho la'aan ayuu yidhi madaxweynihii hore ee soomaaliya cali mahdi maxamed hadalka cali mahdi ayaa ku soo aadaya xilli ay dhowaan madaxtooyada soomaaliya ay markii u horreysay sheegtay inay dalka ka dhici karto muddo kordhinta ay ka digeen saamilayda siyaasadda agaasimaha warfaafinta madaxtooyada soomaaliya cabdinuur maxamed axmed oo xilligaasi ka qaybgalayay dood ay qabatay idaacadda b b c da qaybteeda t v-ga laanta afka soomaaliga ahi ayaa sheegay in muddo kordhin dhowr bilood oo farsamo aha ay dhici karto fila soomaaliya ayaa sida ay aaminsan yihiin siyaasiyiinta badan waxay muddooyinkii dambe ku howlaneed qorshayaal dhowr ahi oo ay ku rabto in muddo kordhin ugu samayso madaxweyne farmaajo taasi oo meel adag iska taageen mucaaradka iyo saaxiibada beesha caalamka ee taageerta dowladda federaalk soomaaliya si kastaba ha ahaatee farmaajo ayaa si weyn loo cadaadiyey isla markaasina damaciisa aan marnaba u suurogeli karin haddii uu arrintaas sameeyana wixii dalka ka dhaca uu asiga mas-uulka yahay dhinaca kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka cali geedi doorasho wakhtigeeda dib loogu dhigi karo ma jirta islamarkaasina waa ay dhacaysaa brofeser cali maxamed geedi ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya ayaa khudbaddii uu ka jeediyey shirka beelweynta mudulood ee maanta ka furmay mawlaca macalin nuur maxamed siyaad ee muqdisho kaga hadlay siyaasadda dalka kaalinta ay beesha ku laheyd horumarka dowladda soomaaliya cali geedi ayaa sheegay in dowladda maanta jirta ay ka timid meel fog beesha muduloodna ay hanti iyo wiilal badan ay ugu baxday sidaasi daraaddeedna ay tahay in la ilaaliyo nidaamka dowladnimada mudulood waa maktabad qaran laga soo bilaabo madaxweyne aadan cadde oo lagu soo aaminay hoggaanka ummadda soomaaliyeed ilaa iyo haddana waxay ay ka talinayaan maslaxadda ummadda soomaaliyeed iyo dowladnimada dowladda maanta jirtaa meel fog ayay ka timid beeshana wiilal iyo hanti badan ayaa uga baxay waa in aan wada ilaalinaa ayuu yidhi brofeser cali geedi ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya cali maxamed geedi ayaa mar uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka ayuu sheegay in aysan dhici karin muddo kororsi iyo dib u dhac ku yimaada wakhtigii loogu talagalay inay dhacdaan doorashooyinka qaranka wuxuu sheegay cali geedi hadal ka duwan hadalladii hore ee laga dareemayay in ay kala furteen madaxweyne farmaajo oo horey uu taageeri jiray isagoo carabka ku adkeeyey in aysan dhici karin dib u dhac doorasho wuxuuna cod dheer ku sheegay in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacayso cali maxamed geedi oo siyaasadiisa aad u adkeed ee ku taageeri jiray fila soomaaliya u muuqtay mid isbeddeshay ayaa hadalkiisa soo gebagabeeyey isagoona dalbaday in laga wada shaqeeyo adkeynta midnimada beesha mudulood iyo in deegaanadeeda ay xuraysato dibna u dhistaan lana horumariyo guud ahaan deegaanada beesha mudulood ee degta ayuu khudbaddiisa kusoo gebagabeeyey dhinaca kale lafta gareen oo hay-ado caalami ah kala hadlay arrimaha gurmadka shabeellooyinka isla markaasina si weyn ugu bogaadiyey inay arrintaasi ka shaqeeyaan madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada muqdisho kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka socday labada hay-adood ee bisha casturkiga iyo diyaaneed
madaxda ka socotay labada hay'adood iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loogu gurman lahaa dadka uu saameeyey fatahaadda wabiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne lafta gareen ayaa ka codsaday madaxda ka socotay labadaasi hay'ada inay gurma degdeg ah gaarsiiyaan dadka ka barakacay fatahaadaha degmada Afgooye iyo tuulooyinka hoostaga, islamarkaasina dad waayeelo caruur ah ee halkaasi ku harqanayaan. Si kastaba ha ahaatee, kumanaan iyo kumanaan ayaa kasoo barakacay dowladda federaalka Soomaaliya hantidii ay ugu talagashay iyo waxyaabihii gargaarka ahayne si musuq maasuq ah ayaa loo baabi'iyey, islamarkaasina dadkii madaxda sheeganayay ama maamulada ka tirsanaa ayaa gebi ahaanba isdaba mariyey dadkii masaakiinta ahaa, meel cad ayay ku soo dhaceen. Siyaasi Salaad Cali Jeella ahna la taliyaha madaxweyne Farmaajo oo weji ka wax kala kulmay shirkii Mudulood iyo buuq halkaasi ka dhashay. Salaad Cali Jeella oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u taageersan madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo kuna magacaaban la taliyaha ayaa weji ka wax kala kulmay shirka beelweynta Mudulood oo maanta ka furmay mawlaca Macali Nuur ee magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay kasoo wada qayb galeen siyaasiyiinta beesha Mudulood. Salaad Cali Jeella oo jadwalka dadka hadlayay ka mid ahayn ayaa dalbaday inuu fursad loo siiyo laba kelmad, waxaana markii uu hadlay qaylo iyo sawaxan kala hor yimid dadweynihii ka qaybgalaya shirka, iyagoo codsaday in makarafoonka laga qaado markii uu soo hadal qaaday doorashada qof iyo cod ahay oo doonaya madaxweyne Farmaajo, isla markaasina howlkii oo mar qura isbedelay. Madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa fadhiga kasoo kacay isagoo dadkii qaylinaya ku dejiyey in Salaad Cali Jeella uu yahay shaqsi ka dhashay beesha Mudulood, xaqna u leeyahay inuu ka hadlo fikirkiisa. Dadkiina wuxuu ka codsaday inay dhegaystaan hadalkiisa oo ay joojiyaan buuqa iyo foodada, islamarkaasina keliya ay dhegaystaan. Intaasi kadib, Salaad Cali Jeella ayaa qorshihiisa bedelay isagoo u muuqday in uu gabay wixii uu sheegi lahaa, islamarkaasina halkaasi ceeb kala kulmay. Shirka hadduu shir Mudulood yahay sooma kaceen, laakiin doorasho laga hadlay ayuu yidhi. Sidaas ayaana ku soo kacay, doorasho dadban ayaa la rabaa in nagula qasbo, doorasho qof iyo cod ahayn oo shacabkaani raba inay codeeyaan, ayuu yidhi Salaad Cali Jeella. Intaasi raaciyey in madaxweynayaashii hore Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud ay sameeyeen muddo kordhin bilooyin ahay, asigoo tusaale u soo qaatay. Xasan Sheikh Maxamuud waxa uu yidhi 6 bil ka badan ayuu ku darsaday, Sheikh Shariif Sheikh Axmedna waxa uu ku darsaday ku dhawaad 11 bil, ayuu yidhi. Salaad Cali Jeella ayaa ku faanay inuu yahay la taliyaha madaxweyne Farmaajo, isla markaasina ay in muddo ahi ka shaqaynayeen in doorashada waqtigeeda ku dhacdo, laakiin uu qiil u raadinayay muddo kororsiga ay qorsheynayso filla Soomaaliya. Muhiimadda hadalkii Salaad Cali Jeella oo codsi u jeediyey ku timid ayaa dadkii dhegaysanayay aysan la dhicin, iyo cid dhegaysatay iyadoo dadku ay hoos ka guuxayeen dalbanayeen in cod baahiyaha laga qaado, islamarkaasina gebi ahaanba daqiiqada ayaa la arkayay iyadoo cod baahiyihii la jaray. Salaad Cali Jeella ayaa si weyn u taageersan madaxweyne Farmaajo, isagoona sheegay inuu ka mid yahay la taliyaashiisa, wuxuuna bil walba mushaar ka qaataa filla Soomaaliya maadaama uuba ka shaqeeyo filla Soomaaliya. Dhinaca kale, xog xasaasi ah xildhibaano badan oo u gurbaantumaya muddo kororsi oo kulmay kana hadlay ujeedkooda, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa bilaabay olole xooggan oo ay ku doonayaan muddo kororsi, iyagoona marmarsiyo ka dhiganaya in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ahi. Kulan ay xalay magaalada Muqdisho ku yeesheen xildhibaanada ay ku sheegeen in ay dalka ka badbaadinayaan khatar kusoo food leh. Waxa ay sidoo kale sheegeen xildhibaanadani in ay ka shaqaynayaan in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ahi. Waxa ay sheegeen xildhibaanadani in muhiim ay tahay in baarlamaanka federaalka la mideeyo si ay uga shaqeeyaan gaarsiinta iyo ka shaqaynta in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ahi xilli jiritaanka baarlamaanka ka harsan yahay 3 bilood oo keliya. Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise Runsheeg ayaa sheegay in ay isugu yimaadeen inay samata bixiyaan dalka kana shaqeeyaan doorasho qof iyo cod ahay, sidoo kalena ay ka shaqeynayaan mideynta xildhibaanada golaha shacabka. Waxa uu sheegay inay doonayaan inay dalka ka badbaadiyaan khatar ay sheegeen inay dalka kusoo food leedahay, sidoo kalena shirarka ay uga hadlayaan xaaladda dalka iyo doorashooyinka ay sii wadi doonaan. Xildhibaanada u turbaantumaya muddo kororsiga ayaa waxaa ku jira wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, ay ka mid tahay Khadiija Diiriye, waxaana ujeedka xildhibaanadan yahay in dowladda muddo 2 sano ahay sii shaqeyso, islamarkaasina kursiga kusii raaxaysto madaxweyne Farmaajo.
madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay waddo qorshe ay ku doonayso in muddo-kororsi ku samaysato, waxaana madaxtooyada hirgelinta qorshahaasi u maraysaa xildhibaanada oo iyagana doonaya in 2 sano oo dheeraad ahay sii joogaan xildhibaanada. Dhinaca kale, amar lagu soo rogay dadka ka soo degaya ama ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho 134 cisho kadib maanta ayaa dib loo furay duulimaadyadii caalamiga ah ee dalka, waxaana ay ka dambeysay markii 7 todobaadkii lasoo dhaafay ay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen in la khafiifiyo xayiraadaha saaran dalka sabab la xiriira caabuqa 19 maareeya hay-adda dowlista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan oo goor dhoweed la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in maanta dib loo furayo duulimaadyada caalamiga ah, isla markaasina ay u diyaar garoobeen sidii loo wajihi lahaa xaaladda weli ka taagan cudurka safmareenka ee caabuqa 19. Waxaan dhammaan faraynaa rakaabka baxaya ama ka soo degaya garoonka Aadan Cadde ay qasab tahay inay xirtaan maryaha afka lagu xirto iyo sidoo kale gacmo-gashiga iyadoo la raacayo fariimaha aan ka bixinayno halista cudurka caabuqa 19, ayuu yiri maareeya Axmed Macalin. Dowladda Soomaaliya ayaa xirtay duulimaadyada caalamiga ah 19-ka bisha 3-aad ee sanadkani 2020 kadib markii kiiskii ugu horreeyey ee caabuqa 19 laga helay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho.